xilibanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinkii 4 dood adag ku yeelanaya howlkan iga dambeeyay oo ah xarunta filaha Hargeysa Muqdisho doodan waxay salka ku haysaa canshuuraha iibka oo bilowgii toddobaadkan ay keeneen mooshin ku aadan dooda canshuuraha iibka xilibanada ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya hase yeeshee marka loo fiiriyo dooda xilibanada ayaa ku kala qaybsan qaar difaacaya xukuumadda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo soo kordhisay canshuuraha iibka halka qaarkood ay tilmaameen in sharci darro ay tahay maadaama aan markii horeba la soo marsiin golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waa kuwan qaar ka mid ah xilibanada oo maalinkii 4 dooda ka qayb qaadanaya aragtidoodana ka dhiibtay waa ognahay qaar waxay jiray mushaarad aan qaadanin oo ku dhawaad soo kul gaaraya akhriyo canshuurtaas waxa ugu horeeya loo qabanayaa inay noqoto canshuurta askartaas in lacagtooda loo kordhiyo kuwa aan mushaarka qaadanina in mushaarkooda insha Allah looga bilaabo guriga waa marteen ama qurbajoog fara badan baa inala jooga oo waa aragteen 118 116 ugu yaraan ayay tahay marka 100 shurun ahaantii maba badna dooda ah wadamada jaarkeenna ah 18 lacagta local currency-ga laga qaadaa marka aad sarifka isku gadidid waxay keenaysaa in $118 oo mesela $100 haddii yahay 10,000 oo lacagta Kenya ah waxay noqonaysaa 18,800 VAT-ga ahay marka dollar loo rogana waa 18 marka doodaasi macno badan oo ay soo kordhinaysaa ma jirto waxaa waaye inaan ku dhiirogelino shacabka inay canshuurta bixiyaan yaani la bixin waxyaabaha qaar lama qabtaan inaan afkeenna ka sheegno inaan inta mid soo istaagno aan dhahno shacabka soomaaliyeed wax casali aana u qalmo inaan ku hadalno sax ma aha shacabkeenu waxaa ka codsanayna inay canshuurta bixiyaan dowladda lacagta dalka iska lahaan ha keento baarlamaanka dabagalla ku sameeyo shacabka cawanayo waxa ayaga ay rabaan ha soo ogaadaan intaas ayay qaybsan tahay shaqadeena maanta in la soo darinsado sharci 1984 dalkan loo isticmaali jiray dalkan wax badan baa isbedelay federaal buu noqday xukuumadda waraabaa la yiri waraabe wuxuu yiri hooyada hadday nooshahayna naaskan kulli baa yiri markay dhimatana hindee baa curayaa dowladihii hore ilaa aflagaadee la yidhaahdo dictatori lahaayeen markii loo baahan sharcigaa inta la keeno la yidhaahdo sharcigaa 84 soo baxay warkaas isma qabto hala la ka daayo waa la keenin meesha 84 ma joogna anaga dowladdaas waa iska diidnay waxaan rabnaa dowlad xoog badan oo dimuqraadiyad ah oo federaal ah haykal dowladeed leh soomaaliya u riyaaqdo loo siman yahay aan ku nasanaan rabnaa inaan dhisanno laakiin hadda aad dalmigaalata annaga rabnaa wax u dhisanaynaa sax maahan middeeda kale dowladda federaalka oo madaxweyne ka yaa madaxweyne xasan sheekh madaxweyne yaa ogtahay dadku waxay diidan yihiin ilahan meesha ka furnana yaa ogtahay arigood 4 sanadood u dheeraada banaanka joogtay waxa aan ka doodayna waa faansan tahay waxaan rabnaa ilaahaas in lasoo xiro mar labaadaan ku celinayaa tuubooyinka malabka ka daaya lasoo xiro malabkan dadka dhan inay wada cunaan aa rabaa shacbiga soomaaliyeed uu wada gaaro hay-adda tayamaynta waxaa la amray ganacsatada sida qaraarka golaha wasiirada ka soo baxay inay hay-adda caalamiga ee tayamaynta muxuu ahaayey hubisa ee faritaas inay ka soo qaataan ganacsatada soomaaliyeed waxa ay maciishada ay wadanka keenayaan maciishad saxa inay tahay hadda xogahan hayo oo aan la soo gaaray waxaa ka mid ah in dekada subcontract ay qola qaadan jiray qoladaas ay ku bixin jireen lacagaa $100 wax tayaa oo la hubin jiray oo la ogaan jiray inaysan jirin oo haddana ay rabaan maadaama hadda qaraarka la amray ay tahay ganacsatada inay ka soo qaataan sarkaasi warqada caddaynta lacagta qiimadana halkaa ku bixiyaan inay doonayaan in halkan lagu bixiyo sababta ay doonayaan inay tahay dalka waxaa soo gelaya waxaan qualitygiisa la hubin oo lacagna intay iska bixiyaan $100 ay ka soo geliyaan taasna waxay dhaawac ku keenaysaa bulshada iyo in la baratoodo iyagana way u baahan tahay waxaan rabnaa inaan la xisaabtano golaha wasiirada xukuumadda loola xisaabto waa u baahannahay kii wax faa'a qabtay inaan sheegno u baahannahay marka aniga muxuu ahaa ii sheegaye waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu baarlamaanka shaqadan isla qaatay waxaan halkaa ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha oo shaqo fiican wixii dadku oo soomaaliyeed ka cabanayeen inuu muxuu ahaa ii sheeg ra-iisul wasaaraha oo mataqaana go-aan cad uu ka qaatay saxaafaddu waa baryeerta ugu horreeya ee bulshada u adeega
وأنا أقول لك أن وحنا أصلنا صحافة حقوق أي حق أي ليل إلى إيران أن نقع أن نقع مثل له تأسروا وقلوا عن الإلهي كذلك الذي يعني قد هي في بحثة هاي خارج المبيعي هاي مارك إن شاء الله لوحي أن تلاقي اتصالها هاي وهي الله صلى الله عليه وسلم وهذا دعي أجل بياش النوع على قد الوحي بلوحة مغنى شلح البلال الميلان الفضية أيام إذا يحق حق في الدنيا شنت حلنا النسان كأي معناه إلي الدستور كاقاحي وشنت حل وطولك حلنا إيه كانوا موشكان بفينا كيان الدورة صاد بمنا كيان الدورة إيه الديني كبالاء الجرين أو معار هذا أو مؤلف هذا وهو كان كي السمالي بعض يكتو قندود النسانية بعض يكتو وما له وليات لغو ماركت الله مرر حقار عرب بكل دليل هو عشر بحياة مها مدي جامل عشر كما صحر ما لك هلا يقول لك إلا هم لا يقول كل يوم هتات كيت هنتي واحد جاني صدق بس صدق شبان إلى يتهاي ما يروح يجي إير نافيجيشن ها الميزانية تكون لغته هو ده الصار صدق الله شيء هو هذا قابل سنة الشيطان لابد بقول يسود ولا لابد بقول يتدرات تقريبا أوف فلايت أيام ديني سومالي دول مرة لابد بقول يكونترن ولا لابد بقول يتدرات ترى هاي وحول كده فرتن كونترن كده دي روت سكاي مرة ويقوله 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 العك كسر حرارته ما ليه وحلا شيء قاعد صدق دبي شن مليون دولار صدق دبي شن مليون دولار صدق دبي شن مليون دولار 40% وين قرن كرنا انت كيف هاي وين قرن كرنا هل حصل معها ست ركلو فربلون بعشرة كرسارة دوحي دك كعبنا يو قيل دان عن شرب حيال ما عن شرب يع عن شرط إن لبحيو دك ما يصير جدنين عن شرط إن لبحيو واجب qof walba muwaadin ah ee dalkan ku nool ay waajib ku tahay gaar u maah meel gaar ah ama gobol gaar ah gaar ku maahan wasiirka maaliyadda wuxuu wasiir ka yahay dalka Soomaaliya wasiir ka yahay gobol gaar uu wasiir yahay ma jirto dawladduna dalkan ay mas'uul ka tahay marka sidaas darteed in la siyaasadeeyo wasiirki go'aamadiisa la siyaasadeeyo maahan ansur bixiyaha maahan meel walba uu joogo dalka waa inay bixin ansurta waa bixin laakiin xaqo baxdo gacan amaan ah حكوا بحضة ما الناس ولا أكيحن لكن يكون بحن مالك هلا قال حفظ كلا قار الله فرتي تاسم أرجوني ما حربنا إن حسابتي عن شورت الناس اللي بريدة أكون كل بريدة اللي يشلوا ذي أوجا هذا حتى بعرض ما أنا ها حتى بمشي أنا حتى سوى ما لي أبغى أنا هلا لكن أي نقل إتقال لأن كان تاني يكون بعده دول جن تاسم سو جيدنا بمشي رأيت رح سو جيدنا عن شورتي حتى ويا بلاوت وخارق أبحيه إذا كان هذه اللي بحي هذه قريه هذه اللي بيجي معه هذه كان أحسن من بيجي معه كتير من عشرة تبعي ولا اللي بحي جري بحينا أنا كان يكب وإذا ما دعنا لوكوا مشاركة لوكوا ما هو بتوك سكوا جري كني سأجا بحنا توك سجا أنا ما كان دل دل كان وتبقى إبري عن لامه وجو بحنا كب كسر قال عشرة أجا أنا ما كان ما بتوك سجا أنا عالم كان توك سنين بحنا سو جيدنا عشرة إلا بحيو dhowaan ayaa la filayaa markii ay soo idlaato doodan ku aadan canshuuraha iibka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay maraan ganacsatada qaraar ay ka soo saari doonaan gudoonka golaha shacabka isla markaana la filayaa hadba qaraarkaasi waxa ku xusan in ay xukuumadda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay dhaqan geliso Cabdiqaadir Maxamed CBA golaha shacabka magaalada Muqdisho